برنامجكن او اه هاب عصري او لعقاها لوغا سرفان ايو موبيلادا دحدو دا ايو وحا ماانتا مقالادا برعو كدافر تاي شركدة هلال تج او كاشن ايسا برعو تكنولوجي دوفيشن سنتر وحانا اوغو ورين برنامجكا سيفا فاين كبيحي ايو انجنير ناصر عبد حسن او اخترا عاي فكر الداسي شركدة هلال تج ايو برعو تكنولوجي دوفيشن سنتر او اس كاشن ايو حانو ماانتا هالكن كسو بندق اينا ابلكيشن كيوغو ري loo yaqaano habka e-serif ama electronic application kaaso fududeynaya habkii hore money exchange loo sameyn jiray kaasi oo ahaa qofku inuu dial garayo ama uu garaaco *227337119 labada shirkadood ee kala duwan ee Somtel iyo Telecom application kan wuxuu ka caawin doonaa qofku inuu si fudud ula soo dego si fududna uga sarifo sariflaha uu ka sarifto lacagta muhiim inay bulshada la jaan qaado isbeddelka tiknoolajiyada ee dunida wana ku faraxsanahay inay buru noqoto goobihii ugu horeeyay laga aasaasay application kan waxaan u mahadcelinayaa sarifleyaasha kala duwan ee isticmaalaya application kan waxaan kala soo dhaweynayaa cid kasto dareenaysa ama u baahan ab noocan oo kala sidin wada ognahay maanta dunida mobilized bay noqotay qof kasta marka uu soo kaco laga yaabaa inuu baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha inuu ka mid noqday oo qofku marka soo kaco haduu rabo inuu transportation sameeyo ama uu gaadhi raaco haday noqoto inay money transferkii noqoto haday noqoto inay money exchangekii noqoto ama geesta kale xubno kamida ka faa'iideystayaasha iyo aqoonyahanka iyo dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhaweeyay halabuurka cusub ee sahlaya hawlahan sarifka lacagaha ama bandhiga barnaamijka applicationka sarifka lacagaha ama isku beddelka lacagaha kaasi oo ay hirgeliyeen iskala kaashadeen Hilal Tej iyo sidoo kale Burco Innovation waa fursad qaali ah oo loo baahan yahay in laga faa'iideysto waqtigan taasi wax badan ka bedeli doonta qaabkii hore ama fududeyn doonta hababkii hore loo isticmaali jiray sarifka lacagaha halkaan ninkeedii kala soo hadlayaa waa Turaabi aabkaa waa samaystay waan tijaabiyey asxaabtii way magaranaysaa ku wada faa'iideysteenoo si wacan buu shaqeeyey war waxaan idin leeyahay hirka dooggan isagaa hire Hilal ha moogaanina hal abuur cusub iyo fikir cusub oo bulshadu ay u baahnayd oo wax weeyaan ka kaafinaya adeegii isku beddelka lacagaha ama sarifka marka haddaan nahay anagu bulshadii gobolka Togdheer adeega waanu runtii waanu ka faa'iideysanay wax weeyaan wax badan buu noo soo kordhiyey anigu waxaan ku xidhanahay maxay ahay tolay sariflaha la yiraahdo Giir oo isagu sameystay applicationka markii isla markiiba uu soo diray applicationka isla markiiba aan isticmaalay waxaan ka helay markiiba adeegiyo fudud iyo wax weeyaan lacagtiyo markiiba ii soo dhacday oo halkii message-ku uu raagi jiray iyo waxyaalahaas oo kale magaranaysa marka aad baan u mahadinaynaa Ilaahay ba maad kale waxaan leenahay halkaa dadaal ka sii wada runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo inuu barnaamijkan yahay barnaamij aad loogu baahnaa maadaama dunidu maanta ay u guuraysay tiknoolojiyad burcana ay noqoto gobolkii ugu horreeyay ee barnaamijkan laga daafuro marka insha allah kulley anigu waxaanay dadka isticmaali jiray qaabka hore markii hore iminkana qaabkan cusub isticmaala runtii markaad eegto qaabkii hore iyo qaabkan iminka waxa wanaagsan boqolkiiba boqol qaabkan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa labada shirkadood aadna waan u soo dhaweynayaa waxay igaga weyn dhalinyaro dhiirigelinaysa dhalinyaradii oo wixii ay soo baratay intay u hagar baxeen ku shaqaysanaya iyagoo dhulkoodii iyo dalkoodii jooga oo u hagar baxay aqoontii ay soo barteen dadka iyo macaamiisha ay u soo bandhigayaan waxa weeyaan serviskan ay qabanayaan waxaan leenahay dhiirigeliya shirkadda loo shaqeeyay ee applicationka loo sameeyey iyo shirkadda samaysay dhalinyaradan aqoonta dadka dibadda ka soo baratay ay isku hawshay u samaysay ba isticmaala applicationada soo download garaashta tijaabiya